السلام عليكم كسو دوارة شانل كي آمنة يوتي أدون كد على دي سميل كساك جوكتين واني سلامي أصحابي سوري دوارة قحوديين سوقاقات إن ما أنتم حكي شاكيس لينا سوبت أنيقا أنا أنتجوجي أو ساعتيسكا أنيقا ميل في عن أنك جاري ساعتيسكا ونخذي خلنجو شبيب أنخذي محان إيو كليفي هنا إسعاتيسك أن جوجيو يوحان استمالي إن مرك لماذا إسعاتينا يمرك عنوغيغي دالي كوغي إنيغا محا إيو باراتين إسعاتيسكيغي ناتشرو دبيعة أورغانيك بانتين إن فكرة قف إسوسينا أما مقعي سمين أن تقعي إيوحاس وح أنيغا مسكحيكا كانسادي سيدي إسعاتيسك أنيغا أمحال هاي إسكو ديري جلي يوتيوبك أن بلاوي walaalaha igu cusub maxaalaha youtube-keygi soo dhawaada walaalaha kal oo igu xirnaa day 1 soo dhawaada ani jaclay always and ani heesi gacan furan walaalaha igu cusub gacan furan ku soo dhawaada and hadda ay ka seenin magacayga aamina lay dhaa laakiin ku magac dheer aamina beauty so hadda video-ga igu waag horada oo noqota and 6 years ago 7 years ago ما بحسوستي 7 years ago ملا يا أصحابي 7 يا 8 ما أرانا والله أقدقوا في يوتيوب هدا أنا قطع and video جي and ساعتين وقتي أنا ساعتين هاي and محا هاي أد ساعتين كاس لان أنا يسوب صدق هاي وح أنا عنو لا يمركنو أنا مسكحي كان صدي كل everything يسامح wax sameeyso doono oo ahay in fikradahaas dhan markano youtube keyga aan keenay jiray waxaan u jiray faafantan ma in socda aad jiray suuxi inaan arkay xarso digdig aan ay jiray result badan fiican aan ka halay faafantan ma hadii oo maxala iscaateeska maskaxaga gelisa waa caatoobay okay and iscaateeska koogorto waa ku guuleystay kila maadan waa ku guuleystay laakin kila maad wax oo dabiica ahay ama wax aniga on fikrad maskaxayga ka keensaday oo isku caatay ma aheenin qof maxaan ahay in qof wuxuu sameeyay ama qof wuxuu soo suubiyay inaa isku caatay ma jeclaa jiran so iscaatay iska video ana sawbtan ujujuway and markaan cunugeyga dhalay and qofka markuu dhalo maxaa laha washuuqa horto haddana waa suuciila man aadinka adduunka markano isku jir manahi we cannot be the same guys ma fahantay isku mid manaqa karna anaga so we are totally different anahay ninka si jirkiisa soo shaqeynayo so aniga maxaa ahay washuuqa kabacdana waan suuciila so maxaa lahay waan suuciiliyay heer wax yar لكن still video gaga da ona khalo an sviri ano dieting blown I look good I look chubby but without no diet to be honest okay maxaan arki waxa la dhahayo Cambridge la dhahayo aan arki muku caatoobay yes boqolki boqol ku caatoobay laakin money u baahan tahay lacagtaada dhan meesha soo gala So, I would recommend don't do it. As a man, it's a good thing. So, Cambridge Corto, it did help me to lose weight. But I am in a hand anymore. If I'm not a fair, I'm not a fair. I'm not a fair. So, Cambridge is a good thing. And Nagaku imadisa every week way ku cabgiraysa majre ku keenaysa waxaas annay ku keenaysa majarkaas dii weekas iyo ku imaadan way ku soo baxaysa 30 daqiiqo telefoonka ugu jiraysa ama 15 to 30 minutes all in thing oo Cambridge kum xuk xumiya wax yaris you know oo lagu talgalin afkaaga ma gali kartid qajaar hadaa da goosata marka qajaar you know is a qajaar is just a vegetable yeah qajaar wax oo ku ilinaayo maaha
qajaar mardaytiga ko aniga organic aan soo bijiray ayist ira qajaar ma faantan qajaar yiris da goosta markana da wiig markana weight inta laga rawo ka deg ma ka digay wuu ku ceybaya miisaanka okay it didn't happen to me oh my god it was like a gel ina ku jirta amal waxa oo like it's like 68 gram maxaan ku dhawaa wax ñani isko leway oo inta eh way oo bac ku jiro biyo ku shubaysa cusbun ku cunay kartay basbaas ku cunay kartay wax dhan ku cunay kartay basbaas ka boodada markana lagu ogalaya iyo maxaa lagu ogalaya en filfil ma fahantay ma ha ku sameeyaysa isubko waxaas so daytiga darta aan ku dhahay عشان لي تربيني نعطى هرطة بيها قال أوفي يعني أنا بداي تيجي جو مركان بلاي وجري بيا 3 لتر عاو جري بشان لتر معاو جري شان لي تربيني نعطى قولي جاي جانا كبحضا ما قولي جاي جانا كبحضا ما قولي every second محبان تا مكسوشا اسكو كاد كادي انكو دادا بلانك جوكتا يا اسكو كاد كادي كلا أباي أرادا انكو دي أبابا وقت كسي دا حسوسنا انكو دا هي مسكا حقنا يو دا ها so أصحابي and أنت وحيري سوى سوبكو يجيت كبار يري سجرة بالك سوى قرا عليه قهوة أو قرير أو سكر لهين وح لهين قهوة سوى ما عليه سمع سكت أما قهوة أو كافي أو إنجليز كسمع سكر أما عانا لهين بحكي له سوى هري and شيء was so jollyful شيء وهاي so ما حالها أنا ألم أكو سمعي سيكون هسا أما مغيش كو سمعي ناك ساتيكو لسا ميتان كا أولو عبران كو دا علوش عجراها قربها ينو ميل كسا لقا عبرا لكا كو إما دون أكو عبريسا إنت إنت كاد ديجي إن شهرتو أنا إن شهدي لدهو داركي آد ويرالي قلان جا نخذي جبيبا نخذي أوهاي لكن the sad part محو أوهاي ويت بدن ويتيك هرتو عدير ويقدا حجر زائد ويد لوس جري جري ويقي محال هاي مر محا عركي شان كيل مر محا عركي ليح كيل ايقدا حي عركي ويقي سبيعي لكن كبعد ويتي مركي ايقدا دا حيقدا محان كيني هنا او سسوحو ودناها ايجيد مو I don't know why وسيب قيت كميا I don't know but اشتالا emergency in me ايقنا كتاقو ان ارمانجرسي ايقدا جري اوكي that everybody goes a different way but hi everybody ah waxa qaba ma dhay kala mu ka hadli kali and this person waxa soo daray kan because aniga dadka hadda ma fiirsan jirin oo Cambridge ka but ana hanan hal gabdha lama gabdha ma aan fiirsan taas oo ka caawadaan so maxaan arkii and ana iska istaagan murqa ibooda and maxaalaha lafta jilibkana waa isdhexgala and kubka waas dhex gala lafta ee muruqi aan ku dhahay ninka socod kale sakaraa tabaan aan ku dhahay jiisa so that was cause mahallaha Cambridge aniga isticmaalay waa fahmay maxaa arkay santa inoo iboodi aan neefti iga soo baxay waan ku dhahay feeraha amnaan aniga been wajacalay okay Cambridge ni man caayi qofkii raw isticmaal kale laakiin beesada ay kaaga xitaa weight losing ku caatoobay boqolkii boqol yes boqolkii boqol waa ku caatoobay laakiin ana yiriskeegi ee diet no markaana cadoona waa fahantay ma experience ka shakiy waa hadda and kala biiris inta aan soo dhigdhiga oo iska dudu I think is TikTok meelaha soo ku jira oo aan soo gelinayaa adey waa arki doontay saana khadij tweet wa saana khadij so waxaa feeraha markana feeraha lafta feeraha in buul xanuun beera xabadka markana aan ka neefso mar neefta da ugu dhigay waxa amalay daas waqtigeega imaad wa dhimarba you know seriously on emergency and aadan qul inta saacadood aan fadhiyan qul feeri neefta neefta xoog isku keenan qul aan neefso bay so markas saas ugu dhaca so dieting in maanta markana oo tabaan gana emergency aado dieting oo jooga laakiin أنت أنت إيه حسم عنيس وحن ينيس كوب بينا طاولة نعكس أساس كل إيسا أو oh, I cannot do it no you can do it oh this أبا والو خصبة you know I hate أدنكم حاولون عبنا هاي
قف أني جوح يقول ريح أم قف وح يقول خصبة أنا أدونك ونعبنا هاي especially أني جا healthy أهانم healthy جي is more important than is عاتس كان in all those kind of jumbo things مفهمتين so ناكت quite a little bit bushy عمل ماي and then I was like آمينة this is not good for you عمل مكوفي عنا عارف ما تنم مكوفي عنا المجري تاخذ baby رعب بس you know أنت أردت أسوم مسكحك there was so many things وحبذاً it was going on ماذا حيجي ما فهمت مسكحي وحبذاً مركنا I couldn't handle it anymore ما فهمت إنه so مركز تاس طبعاً سأقول نخلعي إس عاتس كنا خل بيجي يا كبحي وانا I hate it هذا خوف هذا إس عاتس يجي صوبي مجعلين إنان أون وجباو قفدو إصابة عائلة آمنة ألا وعاتو ذي إهن محاسمين وصحاس مجعلين نحن نجري النفط هذا كفرح سنة بي يار بيوريفول سيدو إلهي كو أومي يس نينك سجر كيس بن آتينك سكو ميت كيمو كويكلي كو عات كعيلان you know so إس عاتيس كهدا سؤالة مركلي يسو ويديو واحنا عبنا جري إنان كهدلو that's how much I hate about weight losing. ما فهمت. And مركزني أن أشتغل عن قلاي. ده قارم حاجرين أو إذا هاي. Oh. And إن إس عاتي سام مبربين بقبل بق. ده إذا هان حاجرين. And ده إذا هان. بديت كسنا عن تعبرتي. You know. أديك ما عاتو. ده إذا هان. So people they wasn't understanding what I was going through. So محل هاي need add add a good job you add you know especially that car code on markay saas idahan you know adma atuwe and adma mahala isaatene adma atu donta because buriska se basas mujujikati anta ras alantis mino laakati that's why or like to over bahday you know that idahan wajiran and that it breaks my heart but markii saas aan maqlay you know qalbi jibis I hate dadka kala qalbi juunay and I will encourage you but haddii ku arko aniga ina qalbi jibis hal mar laba mar saddex mar iyo hadalaha qaar koodi waa igu soo naqsooma waa faantan maho waa igu soo maxaan jecelahay I love to stay away that kind of part of negative waa faantan ma negative ka maxaan jecelahay inaan ka dheeraado and separate with you know if I've been nice to you, encouraging you, you have to encourage me. But if you're not encouraging me and you've been so mean to me, I like to walk away. That's who I am, guys. Ma fantan. And I'm proud of to do that. So, mahalahay and is artist sidiyan kunay. Sas daradisan ujuji and hate it so much. Every time last year mahalahay 2023 one artena. But then I go back, I was like, you know what? Sido ilahe kudam si san, I'm a mom, I look beautiful, right? And I said, I look gorgeous, okay? Wa khurah badana, there's nothing wrong with me. So, wakti ya qalbi ya mirko ku imaadu, ada isa ate donta. You know, that was the reason, guys, and it's ku juju ya hai, isa ate iska. Wa ku guuleystay in Cambridge kan Soomaali isaateeskaas oo lamaan aan soo biye laakin aniga sagraad ku noqjiray tabaan ku noqjiray markii because weight it's and a lot inch ay dhacay wa fantay maho waxaan xasuusa mar aloosh mujida in murq iga boodo oo tabaan aan neefsubay aan isalka award emergency emergency markay aada isbitaalka waa lagu weydiiyaa maxaa sameeynaysa why is happening this every time halkii shay ku imaadusa you know dawali sinay so had a lighting and isticmaalo Cambridge take a break all day juju so healthy wise nima of course I'm not a young anymore I'm a grown old lady alhamdulillah and a mother I love my kids ilmihi adunk ilmihi aan ugu jeclahay waalidkii aan ugu jeclahay ninkii aan ugu jeclahay ehelkii aan ugu jeclahay like afmatic comfort than anything else so aan hadii afmad lahayn who's gonna look after ilmihi
يعني الميجا يفير دونا كاسوا مهم so such have it they take such on kujuju had it they take such on kunai had it but I'm back this is gonna be waggy hori okay the first diet I ever done it but it's gonna be a little bit different than the old time the tip wakaso and wana ato it adigo oh too much markana midka haya wana ato it is the way you do it my friend it's the way you encourage yourself you encourage yourself I will encourage myself I will encourage you guys and we encourage each other my friend then was dirigliyana iniga and sabtan juji daitiga sasan juji and don't listen بن آدنا نهاي قلبيين ودعوة ما you know we hate people saying negative things أنا جاينا نهان you know أنت قلي أنت كبيحي but still it's gonna affect you I'm not gonna say مك affect غرايا مك نهاي still وكو affect غرايا نايا but be strong and if you wanna go for it come bridge وحال دهاي go ahead but أني أهان نمو I wouldn't recommend okay like as artist digdiga da u baahan tahay markana iyo xanuun badan iyo jir badan then go ahead cambridge jiga so cambridge jiga sawtaan soo biin muxuu ahaay and I seen that one of my sister was using it mashallah and then I was like wow I need to try this that's why I'm a fan then so and it had me I'm fan mana ka halen ma fanteno so okay sasa hanka sa daitiga on ujuji ed daitiga gela ma since then sankan kapsa da dait nan I hate video is atas da do igu hor soo baxo I used to skip it wallahi inta san gaare sahri you have to pull up fir so da hada wa nay inta san naab ka sanka keenay on ku dais atas guys yaris kan tv go bidlay Hoya time. Mark atari. Like ad ugu yari ashaabe. It's not fair. Dadka like isaren, thank you. Ani jeclahay. Dadka isaren ahim amtu walaalo aan ku jeclahay adiga naftigaa. Lakin please. Hayo elo. Kaas maxaa video game leero aada. Ofanten like ugu deer galiyo walaalayaal. Ani jeclahay, ani jeclahay, ani jeclahay. Like video ma fiirsatay horan like markana tamka waano suulka taagan way suulka taagan bay ku sii waante anoo ku faha intaas aan arkayo and video ii share garaya and more information detail da u baahan tahay cambridge ga asuubi tiktok ku sheeg kala and salaay aadan u mahadsantin thank you so much waqtiga ay la qaadatay oo video bay ku taawantay until next time always stay Ciao people. Hadda maharo wa inaan ido. Ma salaam guys. Bye.